inu xanuunsanayo oo aad iyo aad u xanuunsanayo jeelkani la geeyay cidina sharci kama sarreyso. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro oo ka hadlayay munaasabad loo qabtay musharaxiinta ka tartamaya xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa ka hadlay xariga jeneraal Doolaal oo maalmihii lasoo dhaafay ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in laga deerinayo xaaladda caafimaad ee jeneraal Doolaal, isagoona xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay hoos u eegto arrinkaasi. Ama madaxweynahaada, ama gudoomiye xisbihaada, ama janar haada, ama muwaadin caadi ahaado, sharciga waxaan u samaysanaynaa inuu ina kala hago oo aynaan noqon ummad fawda. Sharcigu waa inaynu ku dhaqannaa una hoggaansannaa. Waxay soo gaadhaysay oo caawaadin ku arkay hoolka hortiisa caruurtii uu dhalay jeneraal Doolaal. Anigoo ogi sharci cid kasta ka sarreeyo, waa mujaahid weyn oo dalkan xuquuq badan ku leh. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha intiisa hoos loo eego, iyagoo caruurtiisu ii sheegay inuu xanuunsanayo oo aad iyo aad u xanuunsanayo jeelkani la geeyay, cidina sharci kama sarreyso. Laakiin maadaama uu yahay nin halgamaya, waxaan soo jeedinayaa dhammaan cidda khusayso in muwaadinka arrintiisa si gaara loo eego. Waxaynu u baahannahay ummad ku dhaqanta sharciga inay noqono. Waxaa loo baahan yahay inaa ummaddan u dejisaan shuruucda ay baahida badan u qabto. Waxaa loo baahan yahay shuruucda wax ka khaldan yihiin inaa saxdaan. Waxaa loo baahan yahay in ummaddani ay ku hagtaan in shuruucda aynu ku hoggaansanno oo ku shaqayno. Waxaa waajibaadkiina ka mid ah inaa xukuumadda la xisaabtantaan oo aynaan sacabka u tumin xukuumadda, laakiin aynu la xisaabtanno. Shaqada xukuumadda la ishor taagi maayo, laakiin waa la xisaabtamaya. Wasiirka waa la xisaabtamaya waa loo yeedhaya. Madaxweynaha waxa awood u leeyahay baarlamaanku hadduu sharciga ku gafo anigana ha noqdee in la soo galo joojiyo oo la impeach gareeyo. Awoodda idinka leh, awoodda intaa idinkoo leh, haddana in waddankii shuruucdiisii lagu tunto mas-uuliyad weyn baa idinka saaran. Taliyaasha ciidamada u yeedhi kartaan, wasiirka daakhiliga u yeedhi kartaan, madaxweynaha waraaq u qori kartaan. Waajibaadka golaha waxaa ka mid ah inuu talooyin u soo jeediyo xukuumadda, inuu talooyin u soo jeediyo madaxweynaha. Laakiin waa marka uu muwaadinku ama xildhibaanku garanayo awoodda uu leeyahay ee uu dastuurku siiyey. Waxaan rajaynayaa dokumentiyada la isiiyey intaydaan golaha tegin inaa wax badan ka baran doontaa. Haddaad si fiican u daraasaysaan, wax badan baa ka baran doontaa. Waxaan idinka rajaynayaa maanta waxaa la dhaliilsanahay in la kala garan waayo xeer dejintii iyo xukuumaddii. Kaalintaa dadku tabayo ciddii buuxin lahay ee laga filayo, ee laga sugayo, ee laga rajaynayo waa idinka. Waxaan Ilaahay ka barayaa inuu waajibka idin saaran idin fududeeyo inaad garataan inuu
hawsha ku jirtaan ee xildhibaanaduna way hawl badan tahay oo amba waa soo maray waa tacab badan waa soo jeed badan waa dadaal badan waxaa ilaahay ka baryaa inuu idiin fududeeyo waxaa ilaahay ka baryaa inuu guusha idin siiyo guushiinnu waxaan qabaa inay guusha qaranka tahay qaranku ciddu rajo ka qabaa waa xildhibaanadiina halkan u sharaxan isbedel doonaya idinku idin ku jira dadku waxay doorashada ku falayaan waxa weeye in waxa maanta joogay wax ka wanaagsan ay hesho uma baahna dadku waxa hadda jooga ay ka cabanayaan wax ka xun inay u soo baxaan ilaahayna idinkama dhigo waan idiin ducaynayaa waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad shuruucda dalkana u hoggaansataan xisbiga ay iska soo sharaxdeenna xeerkiisa iyo siyaasaddiisa u hoggaansataan xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.